wafdi heer sare ah oo ka kooban 7 xubnood oo ka socday qaramada midoobay ee hay'adaha UN-ka ayaa maanta ka soo degay gigida diyaaradaha ee Cawdaq International Airport. Wafdigana kasoo kacay tan magaalada Nairobi, islamarkaana kusoo degay magaalada Galkacyo ayaa duulimaadkoodii labada ay sameeyeen waxay kaga soo degeen garoonkan diyaaradaha, iyagoo islamarkaasina kulamo gooni-gooni ah la yeeshay odayaasha waxgaradka deegaanka, NGO-yada ka jira degmada, iyo sidoo kale maamulka culimaadinka Ahlusunna wal Jamaaca oo gacanta ku haya degmada Cabudwaaq. Wafdigan heerka caalamiga oo muddo saacadaha ku sugnaa gudaha degmada Cabudwaaq ayaa waxaa kulankooda ugu ballaarnaa ay la qaateen culimaadinka Ahlusunna wal Jamaaca, iyagoo markaasna isla meel dhigay in ay wax badan ka qaban doonaan sarfayn iyo qiimeyn ay ku sameynayaan xaaladda degmada Cabudwaaq, kuwaas oo sheegay in ay dhowaan soo degi doonaan islamarkaana ay ka shaqo bilaabi doonaan degmada Cabudwaaq iyo nawaaxi geeda. Wafdigan oo isugu jiray dhowraadood ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha ay ka kala socdeen hay-adda WFP ee programka cuntada adduunka, hay-adda WHO, UNDP, UNOCHO iyo weliba hay-ado kale. John von Steele oo ka mid ah wafdigii saaka ka soo degay garoonka ayaa intii aanu ku sugnayn garoonka waxaan wax ka weydiiyey ulajeedada socdaalkooda iyo arrimaha ay u yimaadeen degmada Cawdaaq iyo waxa iminka ay doonayaan inay ka qabtaan. Waxa uuna yiri, not this time but last time I came here last month we met the executive chairman and also explaining about the activities we have. Of course we always started many projects here also like DC here is very supportive. So if ever we have some problem, he can solve and he can support our activities. Also, we are very happy that the work is very safe and also willing to support. When do you want to support it, Cawdaaq, now? Well, we already started many activities. You know, we are doing school feeding, we are doing food for work, supporting many poor people with food. Thank you. So thank you very much. Thank you. Wafdigan ayaa sidoo kale markaa indhaindhayn ku sameeyeen deegaanka waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa garoonka iminka ay ku soo degan oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee degmada Cawdaaq. Waxaana sheegay in garoonkani uu u baahan yahay wax yar, isla markaantana ay ka codsadeen maamulka iyo weliba guurtida deegaanka. Degmada Cawdaaq ayaa waxa ay leedahay 2 garoon diyaaradeed oo mid ka mid ah iminka ay ku socoto hawli, halka garoonkii hore ee degmadu ay lahaydna uu yahay kan iminka ay ka soo degeen, iyadoo markaana ay suurtagal tahay haddii garoonkani inta ka dhiman la dhammaystiro ay duulimaadku noqonayaan kuwo aan kala gool ahayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in garoonkan uu yahay mid muhiim ah isla markaana bulshada iyo deegaankaba uu anfacayo haddii wax laga qabto inta kan kale gacanta lagu hayo oo laga shaqeynayo. Muddooyinkan dambe ayaa degmada Cawdaaq waxaa soo tigsanaya isla markaana kusoo qulqulaya hay-adaha UN-ka, kuwaas oo doonaya inay asaldhigyo iyo xarumo ballaaran ay ka samaystaan gudaha degmada Cawdaaq, iyagoo markaana ugu xilinaya ammaanka iyo xasiloonida ka jirta degmada Cawdaaq. Xubno ka mid ah cadaanka saaka kasoo degay degmada Cawdaaq ayaa waxay dhex mushaaciyeen iyadoo ciidana aysan waardiyeynin gudaha degmada Cawdaaq, kuwaasoo qaar ka mid ah baabuur ay ku dhex marayeen kuwana ay ku dhex lugeynayeen wadooyinka waaweyn ee degmada Cawdaaq. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota hay-adahani ay mar walba ku ammaanaan degmadani, isla markaana ugu mahadceliyeen culimaadinka Ahlusunna wal Jamaaca, xasiloonida iyo weliba ammaanka ballaaran ee degmadani u sameeyeen iyo sida maamulku uga shaqeynayo gudaha degmada Cawdaaq.